Rostov waa magaalo ku taalla koonfurta Northern Westphalia, waxayna u dhexaysaa magaalooyinka Cologne iyo Bonn oo caan ku ah kala duwanaanta isku duubnida bulshada. Halkaas waxaa degan urur lagu magacaabo Sofia Power Verein, urur haween iyo dhalinyaro Afrikaan ah oo ay hormuud u yihiin, kuwaas oo ay u taagan yihiin isdhexgal dhaqameed, farshaxanka iyo isboortiska. Sofia Power waxaa aasaastay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Safiya Keenan, taasoo ujeedadeedu ahayd in la mideeyo bulshooyinka Afrikaanka ee Jarmalka, lana abuuro meel ay dadku isku fahmaan, isku taageeraan, isla markaana laga dhaxlo horumar. Haddaba waraysi arrintaasi ku saabsan ayaanu la yeelanay Safiya, waxayna inoogu warrantay sababaha ku dhaliyay in ay aasaasto ururkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مقعيقة وحال لها صفية كينان، فرعين كينان وحال لها صفية باور. مقعان صفية باور وحاقي بحسي قبر إشبانش و إسلا شقينيني أنا قوحان كو شقين جري إرن أملش كبعد إنو حاقو تري مادام ودن كاكتمت ودمدن نالا شقية أي ليهم فرعين وأنا أدينا فرعين سميسان مادام واد أكتين Soomaalida waddankeena joogta ama waddankii joogtaba waxay ku salaysan yihiin ishtaam waxa la dhaho qabiil maadaama aan shanta Soomaaliyeed aan ka mid ahay waxaan go'aansaday inaan u bixiyo magacayga Safiya Power laakiin Soomaali ah Susanne arbeiten Deutsch und Somaalische annaga iyo Jarmalka wada shaqeyn inaan sameeyno saas ayaa ugu bixiyay magacayga waxaan caawinaa dadka Englishka waxaan sameeynaa sport maasha Allah maamada sportiga iyo yaqaanaan dhalinyarada alxamdulillah maanta dhalinyaro kala soo baxday oo sport sameeysa laakiin waagi hore sport ay sameyn jiray winter iyo summerba. Ururka Sofia Power wuxuu qabtaa barnaamijyo kala duwan, tababaro luuqadeed iyo isdhexgal, taageero haweenka iyo dhalinyarada, dhacdooyinka dhaqameed iyo ciyaaro lagu mideeyo dadka Afrikaanka ah. Inkastoo ururkan ku bilaabmay magaalo yar, balse maanta wuxuu noqday astaan rajo u ah bulshooyinka Afrikaanka ee ku nool Rostov. Waatan Safiya oo mar kale ka warramaysa ururada ka jira ishtaadka la shaqeeya ayaan ka mid ahay anigana waxaan ahay amlishe waxa